musharax madaxweyne dowlad goboleedka galmudug cabdi cabdulaahi cabdidheere ayaa soo gaaray magaalada cabudwaaq, waxaana musharaxa meel ka baxsan magaalada ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana loo soo gelbiyey magaalada iyadoona uu salaana dhex qaaday boqolaal dadweyne ah oo isugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay soo dhoweynta musharaxa cabdidheere ayaa sheegay inuu yahay shaqhsi u qalmo xilka madaxtinimada ee galmudug. Cabudwaaq waa hoyga dhaqanka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Taasi daliil waxa uu ah maanta haddii ay ahayd duubabkii, hadday ahayd dhallinyaradii, haweenkii, gabdhihii quruxda badnaa, dhammaantood madasha ayay ku kooban yihiin. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa musharaxa madaxweynaha galmudug cabdi cabdulaahi cabdidheere. Madaxweyne soo dhowow, waa degmadaadii, waa dadkaagii, waa ku jecel yihiin, waa ku dooran hayaan, waan ku dooranay mudane. Waxaan kugu hambalyeynayaa inaad ama madaxweynaha qaadanaysid ama aad sigaysid. Intaas ayaan kuu sheegaa. Indhaha dadkan caawadaad ayaad ka arkaysaa quruxdooda iyo sida ay kuu soo dhoweynayaan ayaa arkaysaa. Waxaan u sheegaynaa sidaan iyo si ka badan waxaan u soo dhoweyn doonaa cid kasta oo sida maxaan ku ihaahaa mansabka cabdidheere joogta joogta ma aan cid kaa haysaa xilkaas, maadaama uu yahay hogaamiye leh sifooyinkii hogaamineed, isku darsaday aqoon, karti, daacadnimo, deganaan. Ilaahay waxaan uga baryayna in xilkaas Ilaahay ku guuleeyo. Annagu waa ku soo dhowaynay, waan kuu dooranay hadaan raaca cabudwaaqna dhallinyaradeedii. Nin ugu dheer baa tah, waa ku soo dhowaynay. Adiguna waxaan u malaynayaa inaad noqon doonto ninka aan saasu soo dhowaynay. Sharafta waa inaad yeelan doonto sharaftaas. Cabdi cabdulaahi, haddaan in yar taariikh nololeedkiisa in kaga sheekeeyo, waa nin akadeemiga oo xagga waxbarashada ku dheereeya, waana nin dhaqaaleyahana, waana nin caafimaad qaba. Waxa ugu muhiimsan qofku inuu qalbiga ka fiyow yahay xagga Soomaalinimada. Ninkii aan isleeyahay galmudug buu maanta samata bixin doonaa ee aan naloo doona aan leenahay isaga weeye. Ma nala doorateen ree cabudwaaqow? Wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa meesha laga soo dooranayo oo aan soo salaamayo oo ugu horeysa kusabareenka bacdi inay cabudaa noqoto. Wuxuuna yidhi haddii aan madaxweyne noqdo doorashadeeda beyskeeda waxay noqonaysaa oo laga soo doortay oo laga soo abaabulay cabudaa. Sidaas darteed uu ku noqotee meesha ugu nasiibka badnayd oo kusoo hormaray. Musharax madaxweyne dowlad goboleedka galmudug cabdi cabdulaahi cabdidheere oo marka hore ka mahadceshay bulshada soo dhoweysay ayaa sheegay ujeedka socdaalkiisa uu yahay sidii uu u heli lahaa taageero bulshada cabudwaaq. Halkan waxaan ku nimid safar dheer, waxaan soo aragnay dhul aad u qurux badan, nabad iyo degnaansho ka jiro. Safarkaa dheer macnaha uu lahaa wuxuu ahaa dalbarasho iyo dadbarasho. Waxaan halkan u imid inaan dadkayga barto inaan dalkayga qaybihii ka mid ah aana tegan weli imaado. Galmudug la wada leeyahay, galmudug la wada ilaalsanayo, galmudug la raba in loo wada tashto. Anigana waxa meeshaani keenay maanta waxa weeye wixii aan wada lahayn ee galmudug ahayd inaan ka wada tashano. Intaasi kadib ayaa musharax madaxweyne dowlad goboleedka galmudug cabdidheere wuxuu booqday hoyga uu cabudwaaq ka degan yahay ugaas maxamed ugaas axmed, iyadoo soo dhoweeyey ugaaska cabdirasaac deele. Warbaahinta SBC magaalada cabudwaaq.